wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo xarunta cilmi baarista nabadda doorashada iyo horumarka oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Serbet ayaa waxaa tababar soconayay muddo 3 maalmood ugu qabatay arday tiradoodii kor u dhaafiyay ilaa iyo 30 arday oo laga soo xulay jaamacadaha ku yaala magaalada Tambaydhabo iyo sidoo kale arday ka qalinjibiyay jaamacadaha magaalada Tambaydhabo tababarkan ayaa waxa ajendaha loo qabtay ahayd in ardaydan lagu baro nidaamka ay u galayaan imtixaanaadka iyo sidoo kale sidii ay shaqo abuur u sameyn lahaayeen waxana ka soo qayb galay xiritaanka training kan socday muddo 3 maalmood ay qabaneysay xarunta cilmi baariska nabadda doorashada iyo horumarka ee markii magaceeda la soo gaabiyo Serbet agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed suufi aadam iyo sidoo kale ustaad xasan bile abdi oo ah gudoomiyaha jaamacadda ganaane isla markaana ahaa macallinka bixinayay tababarkan socday muddo 3 maalmood waxa goobtaasi hadal ka jeediyay ustaad xasan bile abdi oo ah gudoomiyaha jaamacadda ganaane university isla markaana ahaa macallinka tababarka bixinayay iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed suufi aadam hormarka dalka may ka hiriyaa ama dhateen ka hiriyaa la walba sidii dadaala dhalinyarada geed haddii dadaala isqabso macnaha dhalinyarada isqabsato dowladnimadii ay ku shaqayto may la helay shaqo badan si kasta ay ahaataba tababarkan ayaa ka faa'iideystay dhalinyaro iyo gabdha waxaana ay ahaayeen kuwa aad ugu faraxsan in ay training kan qaataan maadaama anta badan dhalinyaradan iyo gabdhahan ay apply gareeyaan shaqooyinka anta badan hay'adaha iyo xarumaha dawladda ay soo dhijiyaan waxaana tan ay noqonaysaa guul u soo hoyatay dhalinyaradan waxaana farxad weyn ay ka muujiyeen in ay aad ugu faraxsan in ay tababarkan ay siiso Serbet iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya حسن علي داود حسن شلري ستار تي في مقالة بيدبو